Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid. waxaan bilownay inaan cunno cuntada aniguna waxaan isku dayay inaan iloobo wixii dhacay oo dhan balse maanan ogeyn in habeenkaas uu ahaa bilowga naxdinta iyo cabsida. Maalmuhu way socdeen waxaan isku dayay inaan isku qancin wixii dhacay ee ahaayeen waxyaabo malawaal ah. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo raba in la seexdo ayaa waxaan maqlay qaylo lama filaan oo ka timid Cali. Anigii labadeeda waalidna waxaan si degdeg ah ugu orodnay Cali qolkiisa. Aabihii ayaa furay qolka. Waxaan aragnay Cali oo fadhiya sariirta, wejigiisuna ay ka muuqato naxdin aad u weyn. Wiilkayga Cali maxaa kugu dhacay oo aad la qaylinaysay? Aabe waxaa qolkayga ku dhex arkay gabar yar oo fadhida qolka dhexdiisa oo ooynaysa. Markii aan u dhawaaday waxaan arkay wejigeeda inay ka muuqato naxdin aad u weyn. Kadibna gabadhii ayaa waxay bilowday inay ku hadasho erayo cabsi ah, kadibna way qososhay. Ugu dambeynna waan waayay, wayna iga luntay. Hooyaday iyo aabahayna markay maqleen hadalkaas way naxeen, aniguna cabsi weyn ayaan dareemay. Aabahay ayaa u soo dhaqaaqay dhankii Cali, kadibna wuu foorarsaday wuxuuna eegay sariirta Cali hoostiisa inay gabar ku jirto, balse wuu ka waayay. Halkan waxba kuma jiraan. Deganaan muuji wiilkaygiiyow, cabsida badanna iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa wixii aad noo sheegayso oo dhan inay tahay riyo oo keliya. Maya aabe, riyo ma ahayn. Halkan ayay goordhaweyd joogday, waxayna igula hadlaysay erayo qalaad oo aanan fahmaynin. Cabsida badan iska dhaaf wiilkaygiiyow, inta aan kula joogno waxba kuguma dhici doonaan. Aniguse waxaan ogaaday in Cali uusan sheegin been, maxaa yeelay anigu waxaan arkay gabadhaas, aanan garanayn meel ay ka timid iyo waxay rabtaba. Daqiiqado kadib Cali wuu yara degay, qof walbana wuxuu ku noqday qolkiisa. Aniguna waxaan isku dayay inaan isdejiyo. Daqiiqado kadib waan seexday, balse waxaan dareemay in qof ila hurdo, laakiin hurdada oo igu cuslayd awgeed ma aanan arag qofka uu yahay. Waxaana iska sii watay hurdadeydii. Subaxdii markii la gaaray hurdada ayaan ka toosay, waxaana ka baxay qolkayga. Waxaana arkay waalidkay iyo Cali oo fadhiya miiska cuntada oo quraacanaya. Subax wanaagsan. Subax la mid ah gabadheedii. Waa kuma qofka xalay ila seexday qolkayga? Qofna kulama seexan, qofna muusan imaan qolkaaga. Miyaad nagu ciyaaraysaa? May idinku ciyaari maayo. Qof ayaa yimid qolkayga oo ila seexday xalay. Gabadheedii tani ma aha wax macquul ah. Cali wuxuu seexday qolkiisa, xitaa waxaan aaday qolkiisa si aan u hubiyo xaaladiisa. Kadib saqbarkii waxaan soo aaday qolkayga, waxaana laga yaabaa waxa aad aragtay inay tahay riyo oo keliya. Dhib male, hadda waxaan u socdaa shaqada si aan u daahin. Hadda waan is salaamayaa. Aabahii wuu baxay, aniguna waxaan kasii fikirayay wixii dhacay, maxaa yeelay waxaan hubaa in qof uu ila seexday xalay. Habeenkii xigay markii aan seexday waxaan si naxdin leh uga toosay hurdada, waxaana ku toosay cod ilmo ah. Aniguna waxaan fadhiistay sariirta, waxaana shiday nalka qolka, waxaana eegay hareeraha qolka. Aniguna waan naxay markii aan arkay gabar fadhida geeska qolka oo ooynaysa. Yaad tahay? Maxaad halkan ka qabanaysaa? Qof i raba dunidan ma saarna. Dhammaan qoyskaygii way geeriyoodeen. Habeen kasta waan ooyaa ee i caawi. Fadlan ha ii soo dhowaan haddii aad adigu sidaas tahay. Anigu ma raba inaan noqdo, haddana iga bax qolka. Gabadhii ayaana si lama filaan ah u noqotay mid cabsi leh, waxayna bilowday inay ku hadasho codad argagax leh. Waad ka shalayn doontaa hadallada aad igula hadashay. Cabsi darteed waxaan isku xiray indhahayga. Markii aan kala furayna waan waayay gabadhii, wayna iga luntay. Cabsidii ayaana igu sii badatay, waxaana hubay inay dhab tahay waxa igu dhacay oo dhan. Waxaan isku dayay in aan seexdo, balse maanan awoodin. Laakiin muddo kadib waan seexday. Subaxdii markii la gaaray oo aan hurdada ka toosay, waxaan aaday musqusha, waxaana bilaabay inaan wejiga dhaqdo. Intii aan wejiga dhaqanayay waxaa si lama filaan ah u maqlay qof si hoose ila hadlaya oo oranaya, "Leyla gadaal soo eeg." Aniguna cabsi darteed waan qayliyay, kadibna si degdeg ah ayaan gadaal ugu jeestay, balse waxba ma arkin. Kadibna waxaan istaagay muraayadda horteeda si aan u hubiyo in wejigaygu dhaawac soo gaariyo in kale. Kadibna gacanteeda ayaan saaray wejigayga si aan naftayda u dejiyo, balse si lama filaan ah waxaan muraayadda ka arkay in gabadhii yareed ee ruuxaanta ahayd ay iga dambeyso, iyadoo si naxdin leh ii eegaysa. Cabsi darteedna anigu waxaan u qayliyay si aad u daran, lagama yaabo maanta inaad iga badbaado. Dhiiggaaga ayaan cabayaa.